wadaba kale inuu ay ila tilmaamayna waxa weeye aruurta gawaarida dawada qabsata aruurta gawaarida dawada qabsata waxa ay dadan culimadu ama de qof walaal ma arwayis ku xugul hadii uu qof gaariga wada ogaado in qof walaal ama qof yar ee dawada ku haysto waxa waajib kugu jiraa iska banbaaniso oo aad u joojiso iska dejiso haddaad si adiga oo og aad ku erido dee ama aad bireega ugu qabato markaan waa ka soo go'o ama uu gaarigii ka soo go'o waxyeelo ay sidaa ku soo gaadho adigaa lagugu yeelanaya magdhabaya ila xadgudub sameeyey qofka noqon caqligiis ku filan yahay ma laakiin adigoon ogeyn goor uu qabsaday aan ogeyn goor uu ka dhacay aan ogeyn ku eriyin bireegaan ugu qabanin haddii lagu daba qaado la yidhaah mid baa kaa dhacay ama yacni nooca noqday wax alliyaadiya wax lagaaga leeyahay taa ma jirto ee masalada marka dabaqabsiguna waa sidaa